بسم الله الرحمن الرحيم أرضي كسر الوادة مركليه ما دهني فيسيسكا شابتر كيا إنه كده حشرني إلكترونيكس وها شابتر كشناد فصل كافراد يدوسي كسره وحنو روسو قادناي lesson two part A وحنو ما أنت بلاوي إنها lesson two part B وكوس أبسن ولي وحنو كده حشرنا electronic components وأغلب كا electronic كده base waa ee ka shaqeysiya en waxaan hore u soo qaadanay mowduucii hore part A inoo ku qornaa laba device oo aynu kan koowaad ku sheegney diode dabcan diode waa laba qotin leh waxaan una nirid korontada ay u ogolaadaa inay u socoto hal direction ama hal jiho qodobka labaad waxaan ku soo aragnay device kale oo la yiraahdo LDR waa light dependency resistor isaguna waxa uu qabtaa resistance giisa ayaa daban waxa uu ku xiran yahay amountiga elays ee ku soo dhacaya isagoo device kale la adeegsanayna waxa uu suurageliyaa in loo isticmaalo sida street lights oo kale lambadaha wadooyinka ku xiran ee sida automatica oo shidma iyo meelo kale oo badan arday intaynaan casharkeena maanta bilaabin aynu isla daawano fariin caafimaad oo ino ka timid wasaaradda caafimaadka mar walba ku dhaq gacmahaaga biyo iyo saabuun si dhameystiran gaar ahaan marka aad qufacdid ama hindistid marka aad caawisid qof xanuunsan ka hor cunta cunista iyo markasta oo aad suuli isticmaashid iyo mar walba oo aad shaqo qabatid farahaaga oo wasakhaysan ha ku taaban sanka afka iyo dhagaha wayahay bismillaahir rahmaanir rahiim een waxaan bilaabaynaa casharkeena maanta qodobka ugu horeeya arday waa resistor af Soomaaliga caabiye een resistance iga iyo ka hadalkiisa iyo symbolskiisa waxaan ku soo marnay fasalka form 3 dabcan resistor shaqadiisu maxay tahay ama caabiye shaqadiisu maxay tahay waa like keep is the current and voltage at the level is required waxa uu ku ilaaliyaa qulqulka korontada iyo hoogga dabdhalyaha ama voltage-ka ba at the level is required level-ka looga baahan yahay ad beerki looga baahan ana uu limit garaya for the other components to work properly si shayaasha kale ay ugu shaqeeyaan si saxa ay ugu shaqeeyaan marka aynu device electronic-ga furfurno waxaanu arkaynaa sawirada ama device-ka meesha inoo ka muuqanaya electrical symbol laba u qaybsami jiray dabcan form 3-geena ku soo aragnay waxa la kala yiraahdaa variable resistor oo calaamada hoose ah iyo fixed resistor oo ka sara marka waxa la iska doonayaa koow component-iga magaciisa labo shaqada uu qabanayo saddex symbol-kiisa calaamadiis marka waxa la leenahay limit is the current and voltage at the level is required ayuu ku xadidayaa een dabcan variable resistor-ku slide-kaas uu leeyahay marna waxa la fiilada dheerkeeda dabcan ku xirantahay waa factor-iska resistance-iga saameeya ayay ka mid tahay length-ku marna dheerka fiilada la badinaya oo resistance-iga badanaya marna dheerka fiilada la soo yareynaya slide-kaas la soo durkinayaayo waxa yaraanaya resistance-igi markaas ka karantigu badanaya wayay waxa ka xiga qodobka afaraad capacitors af Soomaaliga waxa lagu yiraahdaa marxiye capacitor component-iga electronic component-iga marka aad furfurto dabcan waxaad arkaysaa devices ee dhagaxaan ama material noocaas kale u sameysan shaqadoodu waa maxay store the electric charges waxay kaydiyaan ya danabka ayay kaydiyaan ana waa device u qabanaya shaygan charge-ga u kaydinaya symbol calaamadiisa isagana waxaan ku soo aragnay isla form 3 baynu ku soo qaadan waa device kana afraad marka waxa tiraa store the electric charges capacitor stores waxa uu kaydiyaa the electric charge calaamadiisa electrical symbol kisana sidaas aynu soo qaadanayna qodobka ina wax xiga waxa weeyaan red switch ama red switch waxa tiraa waa switch he operated by magnet waa switch ku shaqeeya magnet war ma shaqeynaya maana markii magnet loo soo dhaweeyo sida halka ka muuqato dabcan halka aynu tilmaamayno labada feero ma labada birood way kala tagsan yihiin marka halka goobada dabcan halka aad u fiirso labada birood way kala tagsan yihiin okay marka magnet loo soo dhaweeyo marka waxa dhacaya labada birood waa
ويسكسو دوانا يا صو كان يا وحالي هذا سويتش كانوا عنو شغين يا ده طبعا مريكتو ولا سيدة ما يستيري اللي بديس يجيس بيكسي تلالان تهي ريدي سويتش ايا لغو مقعابي وي سويتش operated by magnet تسالة دانو سوقة دانا حقيا لغي هلا اما الالكترونيك ديفايس كان سيدة نادينو فيرسانو كمبيوتر كوكالة وعارقيسا بالمت الادة كمبيوتر كشاشة دي سوى دارن تهي وحصمين ساعة كمبيوتر كشاشة دي سمكات سكول عبتو كمبيوتر سيدانو كلانكا ديقنو oo is deminaya oo isli buugleeya dabcan okay inuu daba maxaa suura galiyay waxa jirta dabcan een halkan ayaa waxa kaga jira magnet halkan ayaa waxa ka jira ku jira switch marka switch kan magnet ka la shaqeynaya screen ka off gareynaya ayaa lagu magacaabaya red switch dadu salaano fiirsan halkan ee dabcan de wax shay bir marka ku dhijisid oo ka qabsanaya birta ku dhigaysa halka marka waxa tirada waa red switch een magnet ka raas ku jira xagana wax ku jira switch ka ayaa ku xiran marka een kaas waxa la yiraahdaa red switch oo electronic device ka loo isticmaalo meelaha kale laga adeegsan karo waxa kamida ee bilmetal red switch installed on a door guriga kale ee guriga ku xiran karta tusaale een halka wax u fiirsta albaab door closed albaabku xiran yahay waxa ku rakiban een meesha aan calaamadeen inuu fiirso ee goobada aan gelinay een feeradu way kala tagsan tahay ana switch ku markaas waa open ya normally open oo furan yahay markii hore magnet kiin hagaab iyo lagu ka hooseeyo soo then waxa dhacaysa bil metal qof baa soo galay guriga een sawirka labaad fiiri ee sida the two go kale markii qof soo galo waxa dhacday albaabkii soo furay magnet kiin de meeshii kasoo dhaqaajiso marka magnet ka uu soo dhaqaajiyo maxaa imaanaya ee feeradii markii hore labadii birood kala tagsanaa switch-ki kala tagsanaa imiga fiiri way contact-igi wuu xiran yahay soo lambadina way daarantay soo hadda gambaleel baa ku xiran gambaleelka laftirkiisu sharqan buu sameynayaa marka switch-ka waxa loogu talagalay marka qofku albaabka sidaa u soo galo koow gambaleelka qeylo bilaabaya sax adigii maxaa ogaatay in albaabkii la soo galay soo haddana maxaa u baahan tahay inaa aragti lambadina automatic bay u ifti marka sida albaabka loo soo riixaba waana dareemaysa sharqantina waa maqleysa iftiinkiina de qofka soo galeysa uu ogaatid waad arkaysa marka switch-ka noocaana electronics-ka loo isticmaali karo waxa weeyaan red switch ama red switch ayaynu ku magacaabaynaa way waxaynu ku xiga leds erega led dabcan waa display ay ka timid waa light emitting diode kelmadu waa light L een waxa ay u taagan tahay L waa light idu waa emitting diduna diode marka light emitting diode oo waxyaabaha signal ka soo bandhiga een iftiin soo bandhigaya leds hadaan tusaale u fiirno just like this component een kan markaan u fiirsano wuxuu leeyahay een de gulubiyadan oo kala hadayno muuqanaya red blue le green le midab kasta le kuwana waxa lagu magacaabaya leds in your own phone telefoonkaaga caadi ah ama calculatorka marka de number taabato number barays gareyso signal ba shaashada laga soo bandhigaya kuwaas marka waxa la yiraahdaa leds and waxaan u tiraahdaa maalena leds glow way kaahan way birqaan way ifaan when a small amount of current passes through them marka qulqul yar oo koronto u dhaxmaro ay waxay sameynayaan kaahid ifitaan ay sameynayaan kuwaas waxa la yiraahdaa een electronic symbol iska ama signal kaas aan wax ku magacaabayna een leds calaamada waa calaamadii diode laakiin maxaa u raaca calaamadii diode waxa la raaciyay dabcan laba falaarood ya falaar ma hay macnaa emitting bay ka dhiganta ya waa light emitting diode so leds glow when a small amount of current passes through them leds ku if bay bixiyaan ka habay bixinayaan marka qulqul koronto ay helaan een hadaan si tusaaleyno waxa jira led display nambarada 1 2 3 4 5 6 oo kale een waxa la 7 segment number kasta horta waxa switch kooda u diyaarsan yahay number 8 oo kale sida number 8 halka ka muuqata waxa u fiirsa A B C waa 7 segment hadaan rabno inaynu qorno een bil metal 5 inaynu qorno number 5 inaynu qorno laba switch oo kamid ayna meesha ka saareyna ya way switch ka tusaale number 5 marka la qoray maxaa la saaray E iyo B ba meesha ka baxaya
أزواج أمريكا نمبر 5 بمشي كوكو قرمي تصالح دان سمينو كا 7 8 0 1 2 3 سمجد ما هلا whenever you price a number مركا سو أو نمبر برايز جري سو you close a switch but of grain is أنا بين another switch كلانا وشيد مي مركا وقاب كا نمبر اسكو أي أوسو بندق ميان فوم كا ليديس كا نو عاسا و 7 segment display 7 نمبر هذي ودن لكا سيكولي دي نمبر طبان مركي لغيرا طبان قوام حي و 1 is 0 لساك ديگه سوما كوي طبان لغوان با لساك ديگه سوما مركا لكا سيكي بلامتا 7 segment display نمبر كستا ام switch كستا اوف غريسو نمبر بو سو ساري وحاين او كوحيغا relay switch and relay switch kan waa electromagnetic switch normally in a chapter ka magnetism ka ayaynu ku soo aragnay and waxa bedelay dabcan xagga electronics ka marka la fiiriyo waxa bedelay transistor iska bedelay marka waxa tiraada relay switch waxa tiraada halka u fiirso is an electromagnetic switch or a switch electromagnetic which allows one circuit hal circuit ama hal mareeg buu u ogolaanaya to control other circuit in a maamusha kontrolsho mareeg kale inay kontrolsho by switching on and off sawirka u fiirso aad u eeg halka ko wuxuu leeyahay laba switch oo midna aan iri waa switch A midna aan dhahayno waa switch B ay switch ka A price gare sax marka switch ka A la price gare ma dhacaya birta fiiladu ay ku duubantay waxa la yaqaan electromagnet kama ku dhahay wuxuu yeelanayaa awood magnetic buu yeelanayaa waxa uu soo jiidanayaa marka uu fiirso soft iron ta ka horeysa ama birta ka horeysa ayuu hoos u soo dhifanaya hadaba ma dhahay marka halka ma ka dhacaya meesha aan calaamadeeyay switch kaasi contact kaasi waa uu xirmaya contact ga marka uu xirmo laambadi ma ku dhahay way fiirsaa soo good switch kan oo aan u shaqeynayo waxa la yiraahdaa red switch shaqadiisu maxay tahay waa sir mareeg kale controls taas waxa la yiraahdaa hadda tusaale waxaan u soo qaadanay marka switch A iyo switch B waa laba switch oo kala madax banaan soo laakiin marka A la close gareeyo ayaa waxa dhalanaysa magnetic field kaas wuxuu soo jiidanayaa iron ta soft iron ta hoos loo soo jiidayaa then switch ka B aya star maya algana waxa tirada red switch wa circuit maamulo ya circuit kale okay and waxaanu ku xiga integrated circuit like this one wa shahan dhan oo is dhex gashan complex ah ay ku jiraan dhamaan qalabkii componentii electronicsku oo dhan ay ku jiraan bill metal waxa halkaan inoo ka muuqanaya waa halka ayno ka muuqanaya resistoriski caabiyaashu way ka muuqanayaan waxaa muuqanaya diodeska aan hore u soo qaadanay capacitoriska laftirkoodii dee waa dhagaxaantan dabcan waxaa ku jira transistorki baa ku jira all devices waxaa halka kaaga muuqanaya waxa ay sheegtaa fuse-ki baa ka muuqanaya dhammaan devices-ka marka electronic device-ka ee hal circuit ku samaysmay ayaa waxaa la yiraahdaa board-ka ay ku samaysmeen baa waxaan ku magacaabaynaa IC integrated circuit marka waxa tiraa integrated circuit oo magacooda kale u yahay microchips waxaan oranaynaa is a complex set of tiny components yar yar oo complex aad isugu dhafan ana daya interconnections iyo xarmadooda that are imprinted on a few centimeter squared waxay ku jiraan dhowr centimeter square oo silicon semiconductor ah ayay ku dul samaysan yihiin halka waxa kaaga muuqda dabcan waa resistoriski waxa kale oo ku muuqanaya capacitors waxa kaloo ka mid a fuse-ki oo kale ka mid a waxa halka ka muuqanaya waa diode groupka isu tagay waxaa tidhahdaa integrated circuit ugu dambeyn qodobkeena ugu dambeeya componentska electronicska dabaan waxaa kasii dambeeya waxaan filayaa waa transistor oo aynu lecture gaara ka dhigayno thermistor waa temperature dependent resistor temperature dabaaleer wuxuu ka yimid thermistor marka la yiraahdo waa thermal transferring resistor ya marka kan intaan laga soo qaatay kan intaa hore laga soo qaatay thermistor taas uu noqday marka
termista. Termista yang khusyuk awak kawan ayam mereka. Sambil kita alamat di sewa alamat dalgak kamu kena isa. Waktu dah semiconductor whose resistance depends on was semiconductor and resistance itu ukur hari ay temperature ku depends ku ye. Way and depan harf wahku dulu koran air wahku dulu koran NTC sama NTC. Wahagatimit negative temperature coefficient. Labu ukur sama ya. Marna temperature ke iya resistance sugu mar Israel ya direct proportional bisliin marna waxay isku yihiin inversely proportional marka waxa kale yiraahda negative temperature coefficient iyo kan kale oo ah positive temperature coefficient labadaas u qaybsamaya en waxyaaba loo isticmaali karaa ama uses ka meelaha oo isticmaali kisu galay waxa kamida protect projector lamp lamada hada projector marka nu daarno marka sida darbi uu ifisaba horey de ka iftiimi mayo marka in yar si yar iyo tartiib tartiib ah ayaa brightness kiisu u soo kaayaa soo marka device ka u soo gelinaya electronic emitters waxa electronic iska ayaa qabirada sameeyo oo dhan ayu device kani ku jira oo dabcan marka aanu isticmaalayna thermometer oo kale ama marka aanu isticmaalayna electric meter iska caadi ah korontada ku shaqeeya digital ka xuso bandhiga qaab digital xuso bandhiga value ga ay soo qorayaan waa wuxuu soo qoray current uu soo qoray laakiin value custom wuxuu ka soo horjeeda amount of temperature uu ka soo horjeeda marka waa electronic meters ayaa isagana loo isticmaalaa waa uses ka thermistor dhamaan components ka la isticmaalayo electronics ku ay isticmaalaan intaas ayay ku egiin waa ay exercise waa 10 kani layligani waxa uu ku saabsan yahay dhamaan lesson ki aynu u bixinay lesson 2 part A iyo lesson 2 part B oo hadda kan aynu ku jirnaa su'aashu kowaad name the following symbols calaamadahaas ayaad magacaabaysa waa A B C D E F shanta calaamado mid walba halaya raba in mid walba inaad magaceeda ku qortid waa name the symbols magacaabo calaamada su'aasha labaad waxaa la isweydiyay use the word is in the box to answer the below questions erayadan box ku jira erayada ma kamida relay ba kamida ic ba kamida resistor ba kamida ladis ba kamida capacitor thermistor diode erayada aad isticmaalaya waxaad buuxinaysaa meel aan which of the above components component tiya sare keeba kamid oo store small amount of electric charge charge keeba kaydiya emit light light soo soo bandhigaya macnaa marka qulqul koronto ku soo dhaco allows the current to flow in only one direction keeba uu ogolaado korontadu inay hal jeer u socoto and sidoo kale contains many circuits keeba ka kooban many circuits with components from 10 chips of silicon components badan oo ku sameysmay silicon yar oo gedeed ku sameysmay waxa kale ku xiga halka ee hadan fiirina uses small current from electronic circuit to switch more powerful circuit keeba isticmaala electronic circuit si uu daaro more powerful circuit iyo when the temperature increases resistance decreases when the temperature increases resistance decreases marka temperature ku bato resistance uu way yaraanaya device ka weey macna halkaas ka dooranaysa okay the diagram below shows suashina saddexaad sawirkan soo socda ah waa sawirka halka ka muuqanaya waxa ku qoran harfa ku qoran g k i h j okay name the indicated components g to k harfa waa magacaabaysa mid walba device kasta oo sawirka leh magaciisa qoreysa mid kale maana describe how this circuit works mareegtan marka fiirinayso inta fiiriso sida ay u shaqeynayso explanation ka bixi su'aash kale waxa lagu yidhi state one use of this circuit circuit noocan ah maxaa looga faa'iideystaa usage-kiisa ayaad wax ka sheegaysa su'aasha afraad ee ugu dambeysa waxaad haystaa laba sawir lambadaha x iyo maxaa ku qoran y baa ku qoran way hay diode-ka labada jiho oo u jeedo u fiirso calaamada ku sheegay waa diode dabcan haddii waxa lagu yiri which lamp x or y labada lambadood teeba y mise x lights up teeba daarmaysa and which lamp does not teeba daarmayn when the switch is closed justify your answer marka switch ka s ay ku qorantahay labadooda markii la xiro lambadaha midna way baxaysaa midna ma baxayso justify your answer asharkeenina intaas ku dhanyahay arday salaamullaahi calaykum markale iyo fariintii caafimaadka
baarista xil hore waxa ay yareysaa faafida cudurrada sida duumada iyo covid qaadashada waqti hore ee daawada malaariyadu waxa ay yareysaa xanuunka oo gaara heer khatar ah ama dhimasho iyo unuglaashaha covid 19